aan number u bedeli doonaa heshiiska ku salaysan percentage-ka oo sida la sheegay Soomaaliya ay leedahay 10%, Turkigana uu leeyahay 90%. taas ayaan rabnaa number u bedelo anaga oo ka duulayna shirkii jaraa'id ay qabteen wasiirka Turkiga u qaabilsan petroolka iyo kan Soomaaliya u qaabilsan petroolka oo ay ku sheegeen in labadii block oo hadeer la baaray laga helay 20 bilyan oo fuusto oo saliid la suuq geyn karo ah. markaan ku bilaabay haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel. haddaa hore noola joogtay, like and share the video. shirkii jaraa'id oo ay qabteen dowladda Turkiga, wasiirka petroolka iyo dowladda Soomaaliya wasiirka petroolka ayaa waxa ay isla sheegeen isbuucii la soo dhaafay in 20 bilyan oo fuusto oo shidaal la suuq geyn karo laga helay dalka Soomaaliya, especially labada block oo hadda ay baaritaanka ay ku sameeyeen. waxa kale oo sheegeen in blogga saddexaadna ay rajaynayaan in wax fiican laga helo. waxa marka waayadan dambe lisla dhexmarayay sida uu u yahay heshiiska mid disproportionate ah oo aan isu qalmin marka la fiiriyo Turkiga oo qaadanayo 90% kheyraadka dhulka Soomaaliya ku jira in uu isaga xuquuq u yeeshay, dowladda Soomaaliyana ay xaq u leedahay 10%. marka haddii aan u rogno intaas Turkiga waa lagu cambaareeyay, dad fara badanna way ku eedeeyeen, dad badan oo Soomaali ana waxa ay ka sameeyeen falcelin arrinkaas markii uu soo shaacbaxay kadib markii baarlamaanka Turkiga uu ansixiyay heshiiska isaga ah. iyaga ayaana soo bandhigay dowladda Soomaaliya ma aysan soo bandhiginkeedii. haddaba aan isku cabirna marka annaga oo ka duulayna 20 bilyan oo fuusto oo la helay. waxaan shalay aan research ku sameeyay ama baaritaan aan ku sameeyay fuustada crude oil-ka ah, saliidda ceyriin meeqa ayay joogtaa. waxa ay ka joogtaa suuqyada shalay maanta ma aqaan waxay ka joogto, laakiin badana average-ka waxay ku warwareegataa $61. so waxaan isku dhuftay 20 bilyan oo fuusto haddii $61 lagu dhufto, maadaama heshiiska ay ku jirtay in shirkadda Turkiga ah ay lacagta fuulka ah ay ku suuq geysanayso waxeedana iyada ay u madax bannaan tahay. so lacagta suuqa uu ka joogo gas oil-ka ayay ku gadaysaa. so $61 waan soo yareeyay, waliba gaaskaas wuxuu ahaa gaaska laga soo saaro Texas. so $61 kan ugu hooseeya waa minimumka. markii aan ku dhuftay waxa ii soo baxday in lacag gaaraysa 1 trilyan 222 bilyan oo dollar in ay noqonayso 20kaas bilyan oo fuusto. marka la fiiriyo $1 trillion 222 billion ayaa ka soo bixi karta annaga oo aan weli u gudbin blogga saddexaad oo baaritaanka uu ku socdo iyo waxyaabaha kale oo laga heli karo dhulka. ayaa waxaan ku koobnaanaynaa kaliya labadaas block oo ay heleen. haddii maanta Turkiga ay dalooliyaan oo ay gaaskaas soo saaraan waxa ay noqonaysaa 20 billion barrels oo $61 lagu dhuftay $1 trillion 222 billion. marka su'aasha maxay noqonaysaa 90% lacagtaas maxay noqon doontaa? Soomaalida se maxay yeelan doontaa? ayagu se maxay qaadanayaan? markii aan isku dhufanay ama aan kala jarrayba xisaabtaas waxa inoo soo baxday in 90% uu noqonayo $1 trillion 9.8 bilyan in uu Turkiga jeebka dambe uu ku ridan doono, oo more than 1 trillion trillion-ka waxaad ogtihiin inuu yahay 100 bilyan weeye. marka lacag meeshan lacag yar ma taalo, lacag culus baa taala, laakiin 1 trillion 9.8 bilyan waxa qaadanayo Turkiga qaadanayo. Soomaalida marka qarashaadkiina ay ku jiraan maxaa u soo haraya? waxa u soo haraya $122 billion. so dalkeena annaga waxaan ka qaadanaynaa labada haddii hataa 20 bilyan oo fuusta kaliya la soo saaro oo aan blogyada kale loo gudbin, which iyaga naftooda ay xuquuq u leeyihiin 90% maadaama heshiiska sidaas uu ahaa. marka 1 trillion 9.8 bilyan waxaa qaadanayo
turkiga annaga waxaan qaadanaynaa 122 bilyan oo dollar. So waxay u egtahay in iyaga ay iska leeyihiin gaaska oo dalkoodii laga soo saarayo, annagana aan nahay qolyihii wax soo saarayay oo qaadanaya 122 bilyan. hataa 50-50 maaha, 90% intaasay iyaga u noqotay, annagana intaan ayay noo noqotay. intaan weli waxaa kusii jirta 10% waxaa loo qaybinayaa 5% oo royalty ah iyo 5% oo ay isugu jiraan qarashaadkii iyo waxaas annaga naga go'ayaan, ayaga kama go'ayaan. waxaa kale oo dealkan loogu sheegay in uusan ahayn deal fair ah oo dhexdhexaad ah, sabab la xiriirta in lacagihii sida qaalibka ah shirkadaha marka gaaska ay wadanka baarayaan ama heshiis ay galayaan laga hormarin jiray, reer mudug ay u yaqaanaan xooqalqalinka, in xooqalqalin aan laga qaadin shirkadda oo laga daayay, taas oo ay ku micneeyeen kambaniya fara badan iyo wadamo badanba in ay tahay sheeko unusual ah aan hore u dhicin. marka percentage-ka lidin sheegayay 90% turki, 10% soomaalida intaas ay ku leedahay, intaas ayaa waxaa loo sii kala qaybinayaa. 61 bilyan oo kale waxay noqonaysaa royalty, 61 waxay noqonaysaa kolley qarashaadkii iyo waxaas ayaa kasii go'aayo oo $1 billion ah ayaan ka hadlaynaa. So sidaas ayaan u kala leenahay. percentage-kii lagu wareeray falcelintii faraha badneed ee ka timi, I don't know if it's justified or not. Comment section-ka kusoo reeb ama commentiga kusoo qor haddii sida aad u aragto dealkaas turkiga iyo soomaalida dhexmaray. inta uu soconayo ma aysan sheegin, laakiin lacagtan waxay noqon doontaa bay yidhaahdeen cost recovery, in qarashkii naga galay aan ka soo ceshano. So haddii waxa la helay hadda 20 bilyan oo fuusto ay noqoto 1,222 bilyan oo iyaga ay qaateen almost 1,098 bilyan ama 1,200 oo bilyan ay qaateen. intaas ma ku ekaan doontaa koostii ama qarashaadkii ka galay oo markaa ka dambe soomaalida ma xaq u yeelan doonto? ma naqaano, laakiin wixii fikirkaaga adiga nagula wadaag insha Allah taala comment section-ka. Don't forget to like the video, subscribe to the channel, follow us on Facebook, TikTok, Instagram, wherever aad ku aragto Kista TV insha Allah taala nagu soo biir. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peace.